wararka naga soo gaaraya degmada Walloweyne gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku warramayeen halkaas uu ka dhacay qarax noociisu ahaa miinada dhulka la dhigo isla markaana laga hago meelaha aadka u fog waxaana lala eegtay gudoomiye ku xigeenka amniga degmadani qaraxa ayaa ka dhacay agaarka hoyga gudoomiye ku xigeenka degmada Walloweyne Cabdullaahi Gaduudow waxaana la sheegay in qaraxani uu ku dhintay wiilkiisa oo ka mid ahaa ciidanka ilaaladiisa halka dhaawac fudud uu ka soo gaaray gudoomiye ku xigeenka iyo mid kale oo ka mid ah ilaaladiisa ciidamada ka tirsan laamaha amniga degmada Walloweyne ayaa daqiiqado kadib gaaray halka uu ka dhacay qaraxu waxaana ay goobta ka qaadeen dhaawacyada sidoo kalena waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo baaritaano la xiriiray laamaha amniga degmada Walloweyne iyo maamulka degmadaasi weli ma aysan faahfaahin qaraxani ha yeeshee waxa uu ku soo beegmayaa xilli bilihii lasoo dhaafay xaaladda amni ee degmada Walloweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ahayd mid wanaagsan isla markaana ciidanka ku sugan degmadu ay sameen jireen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka xilligan oo ay fudin ugu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa guud ahaan amniga dalka gaar ahaan magaalooyinka waaweyn uu u muuqdaa mid faraha kasii baxaya degmada Walloweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay qayb ka tahay meelaha inta ugu badan ay ka dhacaan dhibaatooyinka qaraxyada ah iyo sidoo kale dagaal beeladyada soo noqnoqda waxaana gudoomiye ku xigeenka amniga ee degmada Walloweyne Cabdullaahi Gaduudow oo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay uu sheegay in qaraxu uu ku noqday lama filaan isla markaana uu ku dhintay wiilkiisa sidoo kalena isaga dhaawac fudud uu ka soo gaaray lama oga in laamaha amnigu gacanta ay ku soo dhigeen cid arrintani ku lug leh balse wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xaaladda goobta qaraxu uu ka dhacay hadda tahay mid degan isla markaana aysan jirin wax khalkhal ah oo ka muuqda dadka kala duwan ee ku agnool goobihii qaraxu uu ka dhacay idaar usmaagne wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.